labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa guddi farsamo u saaray. Doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan dalka iyo xaaladda guud ee dalka si ay u soo darsaan. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici waa ay dhinacyo taagan yihiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid Injineer Faysal Cali Xuseen Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro ayaa sheegay inay ku heshiiyeen laba qodob oo la xidhiidha doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan Soomaaliland iyo xaaladda guud ahaan uu ku sugan yahay dalku. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo faahfaahin ka bixinaya heshiiskaasi ayaa waxa uu yidhi: waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon, waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Qodobka labaad ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqada iyo guud ahaan qaan caalamku soo kordhay iyo horumarka dalkana sidii horumar loo gaarsiin lahaa, iyadana waxa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ayaa insha allah waxa u ballamay hadda soo socota isagoo loo lafaguro oo tala la wada leeyahay qaranku weeyaan hoggaanka maalinba ninkii loo doortaa ha hogaamiyo. Haddana waxaase ka simanahay ama inoo dhaqana inaan talo isku mida oo maaratay dalka lagu dhisayo oo duruufaha adag laga baxayo in laga watashado. Sidaa darteed taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo intii uu soo raacday maaratay u garaba. Taasina si gaar ah labada qodobba la isla gartay shalay ilaa maanta markii uu shirkaas soo socdeen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Injineer Faysal Cali Xuseen Waraabe ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan labadaasi qodob ee ku gaadhan heshiiska. Waydikii dee naxariiska bixiyay handaraab handaraabkii maanta uu burburay furi baa la helay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi no more handaraab buu yidhi moogtay. Waxaan leenahay insha allahu tacaala no more handaraab baa noqontaa insha allah. Saa madaxweynuhu sheegay madaxweynu ku-xigeenku waxaan dhowr arrimood baan dee isla eegnay wadaa ishiyo badan arrimo badanna horyaalla saasaa loo kala qaaday. Doorashadu waa gaar. Doorashadu haddii aanay waddanku ay nabad jirin oo maqaanaysaa institutions aanay shaqeynayn oo colaadi jirin ayay doorashada suurto geli kartaa. Laakiin jawi aan doorasho qaban kar aanay ku dhici kareen lagama hadli karo doorasho. Marka jawigii inaan xalaalayno oo isbar oo waddanka nabaddii lagu soo hejiyo dildilaacii dowlad inaga dambeeyey magalaan saa doorashooyinkii la kabo gacmaha la isqabsado iyo agabkii iyo diyaar garowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey. Waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaynu ka gudbi karno wixiina hor yimaada wadajirkaasa laga gudbi karaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna tiraabay inay guddi u saareen arrimaha la xidhiira doorashada iyo xaaladda guud ee dalku uu ku sugan yahay, kuwaasi oo kasoo warbixinaya inta ka horeysa maalinnimada axad ee fooda inagu soo haysa hadduu eebeydmo. Waa la isla gartay kulankii ugu horreeyey ama isbedelada socda ha noqdo ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqoto wixii siyaasad ku saabsan in madaxweynaha labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada baarka ka socda axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa laysla soo qaatay. Waxba maanta lama gudagelin, laakiin waa loo ballamay in arrimaha la gudagalo. Hadalkani mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa ka dambeeyey kadib wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey uga socday xarunta madaxtooyada Soomaaliland, taasi oo la xidhiidhay sidii ay doorashadu u dhici lahayd isla markaasina looga wada arrinsan lahaa xaaladda guud ee ay ku sugan tahay mandaqada Bariga Afrika oo Soomaaliland ay saameyn ku leedahay. Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.